nabaday daawadayaal meel kasta aad joogtaan waa anigoo Sakariye Jeylaan iyo barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka ololaha doorashooyinka Soomaaliland oo galay meel xasaasi ah ururka Hilaac oo kamid ah ururadii dhawaan lagaga dhawaaqay Soomaaliland isla mar ahaantaana uu gudoomiye ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa maanta oo 25 ay taariikhdu ahayd ulaha maalintiisa koowaad ee barnaamijka loo asteeyay waxaan magaalooyin kamid ah magaalooyinka Soomaaliland sida Hargeysa berbera iyo sidoo kale gobolka Awdal ama magaalada Boorama ku soo bandhigay cududiisa taageero maalintii shalayto ahayd waxa ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliland sida Hargeysa Burco Boorama Ceerigaabo waxaad u malayso dhul gariir kadib markii ururka ugu awoodda badan la ururada cusub ka uu wacdara ka dhigay maalintiisii koowaad ee barnaamijka ololaha doorashooyinka Soomaaliland oo xilligan ugu tartamayo inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona urur siyaasadeedka ka iyo gabilay iskuma cusba urur siyaasadeedka ka madaxdiisu waa kuwa la garanayo reer gabilay iyo anigana noloma kala sheekayn karo qadri xaaji gayd mustafa aqli mukhtaar waa kuwa madaxda iyo hoggaanka urur siyaasadeedka ka waa dad gabilay caan ka ma dad gabilay qariib ku ah Soomaalidu waxay oran jirtay caruur iyo reer guur raac baa loo kala sheekeeyaa annaga iyo gabilay noloma kala sheekayn karo gabilay gobonnimadeeda waxa yaqaana nin jaal la noqday oo siyaasad la jilay gabilay siyaasad baan la jilay jaal baan la noqday gu iyo jiilaal labadaba waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu xataa nin hadduu seexdo soo tooso waa isagii waxaan ahay maxamuud kii wanaagsanaa ee aad shalay ammaanayseen waxaan ahay kii doraato madaxweyne cigaal dhisay kii shalayto madaxweyne muuse dhisay kaasaan ahay isbabeddelna waa anigii uun reer gabilay waxaan leeyahay urur siyaasadeedka ka taageero idinka doonaya waxaan leeyahay isbeddelka taageera baan leeyahay waxaan halkan ka cambaaraynayaa falalka lidiga ku ah nidaamka doorashooyinka ee lagula kacay urur siyaasadeedka ka ilaa xalayto oo meel walba leh xisbiga kulmiye isagoo aan lahayn xalay iyo maanta ayuu ilaa xalay xaflada qabsanayay dacwad ka dhana baanu gudbin doonaa guddiga doorashooyinka qaranka waxa halkan laga xanibay xaflad urur siyaasadeedka ka lagu taageerayo waxa dad lagu xidhxidhay magaalada Hargeysa waxa lagu xidhxidhay dad wacyi gelin waday oo aanu xaq u leenahay waxa halkan lagu xidhxidhay madax ka tirsan guddiga ololaha urur siyaasadeedka ka gabilay waxa xidhan hadda muuse macallin oo gudoomiye ku xigeenkii guddiga ololaha urur siyaasadeedka ka gabilay waxa xidhan xubin kale waa gaf sharci xariga nidaamka isu soo baxyada guddiga doorashooyinka qaranka ayaa maamula ma maamusho xukuumaddu ma maamulo xisbiga kulmiye waa tartame waa daneeye waxaan leeyahay waa rafadkii u dambeeyay ayuu kulmiye ayaa xukuumadii kulmiye maraysaa waa rafadkii u dambeeyay daadadka isbedel doonka waxaas laguma hakin karo laguma bajin karo nalaguma cagala juglayn kara baan leeyahay madidee hargoolow haygu tumin durbaanada iyo daasadaha maran dhirbaaxada ceel cad baanu uga nimi waxaan leeyahay waar nasiibsada sanaaduuqda 13 Noofambar nasiibsada waxaa cidina iskaga tegi mayso waxaan leeyahay reer gabilay hambalyo waxaan leeyahay taageerayaasha urur siyaasadeedka ka meel kasta ay joogaan hambalyo waxaan leeyahay rag dadku waxaa ku baqaya maniin isbeddelku waa daad soo jabay cidda hor joogsatay iyo ayuu qaadaa cidda isla daadka moosa ayuu qaadan doonaa xaqiiq weeye indhahoodoo shanabay arki doonaan kuwa aan rumaysnayn waaga iyo waa bariga isbeddelku waad mahadsantiin dhammaantiin بريتو 26 sidoo kale waxa leh ururka shacabka
waxaana la eegi doonaa bal hadda cududda taageere ee uu ku leeyahay gobolada. wareegii koowaad ee banaanbaxyada ololaha doorashooyinka Somaliland ee asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda ayaynu weli ku jirnaa. maalinta 27 uu leeyahay xisbiga ugu taageerada badan leh saddexda xisbi iyo ururada hadda jira oo xisbiga wadani oo dad badan aaminsan yihiin inuu yahay xisbil xaakimka dhawaan kala wareegi doona positionka xisbiga kulmiye ayaa la filayaa maalinta axadda 27 bishan oo uu soo bixi doono wareegiisii koowaad ee ololaha doorashooyinka inuu wacdaro weyn ka dhigo fagaarayaasha iyo magaalooyinka waaweyn ee loogu talagalay in laga banaanbaxo ama laga muujiyo cududda xisbinimo iyo ururnimo ee ay ku leeyihiin asxaabta iyo ururada qaranku gobolada dalka. xisbiga wadani ayaa mar u tartamaya inuu noqdo xisbi qaran 10 sano soo socda, sidoo kalena waxa uu tartamayaa inuu buuxiyo jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo ay u kala sharaxan yihiin musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. waxaana ku sii xigi doonaa xisbiga kulmiye oo ay saaxadda ku loolamayaan xilligan kana mid ah saddexda xisbi ee iyaguna musharax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh. halkaana waxaa 29 bisha inoo bilaabmi doona wareegga labaad ee banaanbaxyada ololaha doorashooyinka Somaliland, kaasoo mar labaad uu halkii kasoo bilaabi doono ururkii barwaaqo oo bilaabay ololaha doorashooyinka. saddexda xisbi qaran ayaa iyagu leh saddex maalmood oo dheeraad ah oo loogu talagalay maadaama ay leeyihiin musharaxiin madaxweyne inay bulshada codka weydiistaan, waxaana saddexdan maalmood kale leh wadani u codiyo kulmiye. wadayaal maanta waxaa si weyn looga dareemayay banaanbaxa ururka Hilaac magaalooyinka Boorama iyo Berbera oo ay kasoo kala jeedaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi leeyahay oo gudoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatir oo kasoo jeeda gobolka Awdal oo halkaa kula hadlay bulshada, iyo sidoo kale Farxaan Xaaji Cali mulkiilaha Home Cable TV ahna gudoomiyaha ururka Hilaac oo magaalada Berbera goob fagaaraha kala hadlay taageerayaal taageersan ururka Hilaac. waxa weeye inaynu yeelano idinku yeelataan anu kolkooda weyn baana, laakiin dhalinyarada rag iyo dumar ee halkaa fadhida iyo inta kale ayna maqlaysaa inaad yeelataan saldhig aad ka duushaan oo siyaasadda waddanka amba dhaqaale ha noqoto amba waxbarasho ha noqoto amba caafimaad ha noqoto waxay doontaba ha noqotee powerka waddanka meel aad ka gashaan waa inaad heshaan. soo sidaa ma baryadu way dhammaatay, waqtigii sadaqada aynu weydiisanayna dadka way dhammaatay, waxa la soo gaadhay waqtigii aynu isxorayn lahayn aynu samaysan lahayn meelaan ka duulno inagoo dadka kale ee reer Somalilandna ka haysanayno oo garabka isqabsanayno. soo sidaa maaha anigu waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, waxaan ku soo gabagabeynayaa cadeed bayna haysee walaalayaal. aniga ciil baa yahaya oo yahayay muddo dheer oo idinka qaarkiin ka daaweyn ciilka yahaya. waxaan qabaana ciilka inaad ila qabtaan. ciilkaas waxa weeye goor walba ma daawanayno mustaqbalkeenna in dad kale ay goor walba gacanta ku hayaan. miyaynu daawan karnaa? sumayn daawan karnaa? marka ciilka inahaya ee soo gaboobay waxaan kaga bixi karnaa oo qura oon ku ciilbaxaynaa inaan samaysano urur inaku aan leenahay oo xisbi noqda oo ummadda kalena aan la wadaagno, laakiin inaku aynu isterinka inaku hayno. soo sidaa maaha Hilaac taasuu idinku ballan qaadayaa haddaad codka bixisaan November 13 haddaad codka bixisaan waxaan idinku ballan qaadayaa in dib laynoo baran doono haddaynu nahay reer Awdal iyo haddaynu nahay reer Galbeed. dib baa laynoo baran doono, dib baa laynoo baranoo dib inta laynoo barto ayaa la arki doonaa dadka asalka dadkaynu nahay baa la arki doonaa. anigu gudoomiye ku-xigeenka ururka Hilaac laba qodob waxaan ka hadlayaa laba qodob. mid waxa weeyaan qorshaha iyo barnaamijka siyaasadeed ee ururka Hilaac oo ka kooban 6 qodob. mar badanna professorku sharxay oo aanu diyaar la nahay markaanu masabka qabano inaan markiiba fulino. mid waa caafimaad oo wax badan ka qaban doono, ka kale waa waxbarashada oo wax badan ka qaban doono,
kan kale waa deegaanka kan kale waa dhaqaalaha kan kale waa aqoonsiga dhammaan waxaan intaasba qorshahoodu uu dejisan yahay wax hadhow la eegeegaya maaha taasi waa qorshaha iyaga siyaasadeed ee ururka hillaac ee uu hormoodka ka yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar aniga aragtidayda gudoomiye ku-xigeen ahaan aragtidayda muwaadin aragtidayda reer saaxilnimo iyo aragtidayda qarannimo ee Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa walaalayaal sidaad ogsoontihiin qarankani wuxuu ka aasaasmay ama ku aasaasmay saddex dhadhaar kaasoo ah beesha bariga beesha galbeedka iyo beesha dhexe oon weliba anigu ka tirsanahay beesha dhexe waxay walaalayaal isugu soo ururtay madaxtinimadii dhaqaalihii iyo manfaciba beesha dhexe ee la wada lahaa beesha dhexe sidaad ogsoontihiin beesha bariga waa la fogeeyo dagaal baa lagu qaaday anigoo og haddii in sulx lagu dhammayn lahaa intaanu dagaalkaasi la gelinna aan ka hadlay tiraba 2 jeer aanay meeshaasi dagaal u baahnayn ay u baahantay sulx nin walaalkaayoo wax kula leh oo ku yidhi waan qawaday dagaal uma baahna wuxuu u baahan yahay ama inaad qanciso ama inaad waxa uu doonayo siiso ilaa waxbuu kula leeyahay beesha galbeedna maanta waxay eegaysaa beesha dhexe inay isa soo lad qabayso inay raali geliso beesheeda bari ee maqan ila qarankii baa dhantaalane nasiib darro xagga beesha dhexe taa ku dhaqmi lahayd iyagii baa is haysta oo isku haysta maamulkii haddana inay madax noqdaan manfac iyo manaafacaadkiina keligood isku koobay haddana way sii dhaaftayba waxay maraysaa maanta jifo hoose inay saddexdii urur siyaasadeed ee qaranka ay doonayaan inay soo baxaan war ma wax la qaadan karaa taasi ma wax lagu wada joogi karaa taasi ma waxay dadka kale wax kula leh eegan karaan baa taasi khatar baynu ku sugannahay mid waynu fogeynay kii kalena faraha horu ku taagan yihin waxaan walaalayaal idinka codsanayaa siyaasi dambe waxaad doonaysaan iyo isku haynta Somaliland ha ku halaynina maxaynu u baahanay inaan hillaac soo saarno oo ay noqoto xisbi qaran oo miiska wax lagu jarayo fadhiya doorashada dhacaysa 13 November bisha inagu soo food leh madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ayaa tan iyo intii ololuhu bilaabmay 19 bishan waxa guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrika laga dareemaya saxmadda iyo saaxadda ololaha ee Somaliland xilligani ka socda aynu ka tagno dhinacan iyo Somaliland oo aynu tagno waxa ka socda magaalada Muqdisho maanta waxa soo gaaray markabkii weynaa ee Turkiga laga soo diray sidaas ahminta u socday waxaana halkaasi munaasabad kooban oo soo dhaweyn loogu sameeyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox ka mid ah wasiiradiisa oo ay dhinac socdaan wasiiro ka tirsan xukuumadda dawladda Turkiga oo dalka soo gaaray diblomaasiyiinta safaaradda Turkiga ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa munaasabadani ka qayb galay waxaana maalmaha soo socda loo bixin doonaa markabkan iyo maraakiib dagaal oo ilaalinaysa deegaanka Hobyo oo dhaca gobolada dhexe ee Soomaaliya halkaas oo 7 bilood soo socda uu ka saamin doono shidaalka daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni caawa waa anigoo Sakariye Jeylaani iyo Cabdicasiis oo dhinaca kamarada tani intaanu ku kulmayno barnaamijka waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh